agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Nafiise Maxamuud Shuruuc ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jirtay xilbiyood hay'adda UNICEF oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland ay ka hirgelisay deegaanka Afraag ee galbeedka magaalada Boorama waxana sidoo kale munaasabada xariga jirka xilbiyoodkani goob joogto ah bar saabka gobolka Wadalmaajirka magaalada Boorama iyo sidoo kale madaxda shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba waxana ugu horeen madaxaasi hadalka qaatay isla markaana faahfaahin ka bixiyay xilbiyoodkan iyo sidoo kale baahida uu dabooli doono maareeyaha shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba Cabdiraxmaan Cabsalaan Sheekh Cali Jawhar iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ceelasha wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Cabdullaahi Axmed Aadan agaasimaha guud iyo madaxda waxaan halkan idinku soo dhoweynaynaa ceelkii hay'adda UNICEF ugu deeqday magaalada Boorama ceelkan waxa maaragtay uu qodayn 330 mitir biyaha soo saara waa ilaa 20 mitir kuub solarkii generatorradii iyo wixii dhan way u dhameystiran yihiin 2 km maaragtay beeba ayaa jira oo gaarsiinaya ilaa maaragtay halka booster station-ka ee magaalada looga gudbinayo marka ceelkan waa maaragtay kastoo muddo uu noo qaatay qodalkiisa haddana waxa weyn ka waa la manfaacsanaya oo shaqeynaya wadarkiisa imika solarkii ba shaqeynaya saaka waxaan joognaa ceelkii Afraaga ceelkan Afraaga oo ay maal gelisay hay'adda UNICEF oo ay si wada jir ah u qodeen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay'adda UNICEF in xariga ka jirna oo dhameystirmay alxamdulillaah ceelkaasi sida la sheegay wuxuu qodan yahay 330 mitir oo hoosa bam 22-aad ku jira ejiin 100 KV u yaalla solartii oo dhabarkeeda ka muuqata iyagana taalla fenskii ilaa 2 km oo booster station-ka aad iyo aad bay sharaf noogu tahay halkan Afraaga oo maxay ahay tolo ah meelaha ugu muhiimsan ee biyaha ee Boorama uga yimaadaan waxaa ka qodan 8 ceel baa ka qodan 8 ceel 3 ka mid ah ayaan xiriirsanayn 5 kale waa xiriirsan yihiin intaa kadib waxaa madaxaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile iyo sidoo kale bar saabka gobolka Wadal Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid iyagoona faahfaahin ka bixiyay waxqabadka xukuumadda ee ku aadan horumarinta biyaha wax maanta farxad inoo ah in si wada jira aynu xadhiga uga jarayno ceelkaasi Afraad waxay ka dhigan tahay waa horumarkii waa nimcadii qarankan ku haynay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay taasi inoo tahay maadaama qaranku uu jihaystay xagga horumarka gobolka Awdalna beryahan dambe xagga biyaha wax fara badan laga qabtay wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya iyo guddoomiyaha gobolka intoo aad bay ugu mahadsan yihiin anagoo maayirkii degmaduna hawsha iyo kuwa kale baan soo dhaweynaynaa waxqabadka iyo horumarkaana Ilaahay ha noo siyaadiyo waxaynu ku keenay waa amniga iyo tacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland la geliyay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa ceelkan waxaa noogu deeqay ka gobol ahaan UNICEF waana khayraadka biyaha ee maanta aan ku faanayna ka xukuumad ahaan oo 17 ceel maanta socda gobolka Awdal oo hay'adaha maxalliga ah iyo iska kaashadeen xukuumadda maanta jirta uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ugu eexatay gobolkan Awdal 17 ka ceelba inay wada shaqeeyaan oo maanta biyihii laga haqabtiro gobolka Awdal gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama oo maanta aan biyo la'aan looga walwalayn 20 ka sano soo socda waxaan dadweynaha u sheegaynaa in la sheego wixii xukuumaddu qabatay annaguna waan ku faanaynaa oo waan sheeganaynaa wax qabadka aan leenahay nin aan waxba qaban oo qaawali waxba uma haya dadka annagu waxaan u haynaa biyaha iyo wax alla wixii xukuumad ahaan aan soo qabannay waxaan dhawaan soo saari doonaa waxqabadkii ka dhacay gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan ugu dambeyn waxa madaxaasi hadalka soo gabagabeeyay isla markaana si rasmi ah xariga uga jirtay ceelbiyoodkani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Nafiise Maxamuud Shuruuc alxamdulillaah ilaahay baa mahad u sugnatay maanta inoo suurta galiyay inaynu ceelka Afraaga oo ah ceelkii shanaad ee Afraaga aynu xariga uga jarno wakaaladda biyaha magaalada Boorama ceelkan kolay muddo badan bay shaqadiisu socotay tafaasiishiisa waxa ku dheeraaday oo inoo dhammaystiray maareeyaha wakaaladda iyo agaasimaha waaxda ceelasha inta uu qodan yahay iyo qalabkiisa iyo inay wax waliba u dhammaystiran yihiin alxamdulillaah ilaahay baa mahadaa iska leh ceelkan waxaa fulisay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyadoo la kaashanaysa hay'adda UNICEF
ان اسلامركانا سيدا لاينو شيغي و خو وليبا وي ودمهستريين وا عيل لوغو تلاغلاي ان لوغو خوجيو عيلشا اي غانتا كو هيسو وكالادا شابا اي مغالدا بورما لاغا ورابيو ان اسلامركانا ان كميد نوقن دونا عيلشا اي مغالدا بورما كعبتو بيه ان magaalada boorama iyo guud ahaan maxay tahay ana gobolka awdal waxaan oran karaa runtii horumar aad iyo aad u ballaaran oo dhinaca biyaha ay wasaaradu ka sameysay ee muddadii uu joogay madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixe Cabdi ee anaguna ka wasaarad ahaan anaga oo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee ku saleysan in laga xaqabtiro dadka adeegyada ay u baahan yihiin ee aasaasiga ee biyuhu ka mid yihiin ka wasaaradahan waxaan mar walba xoog saarnaa oo nu ahmiyadda koowaad iyo muhiimadda ugu horeysa siinaa meelaha baahiyaha badan ka jireen ee dabcan degmadan waxa ka mid ahayd meelahi baahiyaha aadka u badan ay ka jireen ee sidayna ognahayna wakaaladda shaabe ceelasha ay gacanta ku hayso biyo yaraan baa ku soo foole oo intooda badan biyahoodi way yaraadeen biyo hoose ee dhulka hoostiisa ku jiray baa fogaaday sababta darteed baa mar walba loogu kabaya ceelal cusub oo maxay tahay lagu xoojiyo si aanay magaalada u biyo waayin waa Cabsalaan Bashir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama